kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dhabka hadal waxaynu qodobkan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya waxaynu ogeyn maalmihii u dambeeyay in dawladda Itoobiya ay sheegtay guulo waaweyn oo la taaban karo waxa dawladda Itoobiya gaar ahaan ciidanka militaryga oo kaashanaya maleeshiyaad ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada iyo sidoo kale qoomiyadda Canfarta iyo waliba ciidamada gaarka ah ee labadaas qoomiyadood oo iskaashanaya ay sheegeen in deegaanno badan oo muhiim ah ay ka qabsadeen kooxda TPLF hadda waxaa soo baxay warar kala duwan oo ku aadan in magaalooyin muhiim ah TPLF ay ka sii huleelayso ama ay ka sii carareyso iyadoo aysan dagaalo dhicin xabadna aan qash lagu siin xogihii ugu dambeeyay arrimahaas ayaynu eegaynaa iyo waliba sababta arrintan ka jamac u soo dhawaa maxaa u dambeeyay xaaladda dalka Itoobiya gar ahaan waqooyiga iyo dagaaladii socday bismillaahir rahmaanir rahiim in gudahan baa salaam iyo umada Soomaaliyeed meel kasta oo joogan baxan leey salaam allah aleekum ilkaas oo marka la fiiriyo de xaaladda dalka Itoobiya isla daqiiqad walba war baa soo dhacaya waa la isla maareeytay baaranaya TPLF tiina ciribta lagu dhuftay halkan way hal raacay muqashay yaa u muuqdaan in maareeytay xaaladdu ay tahay marka ilaa iyo saddex magaalo oo muhiim ah yaa hadda lagu soo waramayaa in ay ciidamadoodu ay isaga baxeen awl horeba waxaan malaynayaa ciidamo badan kama joogin oo ciidamada xaggan ay soo jireen xoogaa bugtadii iyo dhaawacii iyo waxyaalihii meesha ka joogay yaa idhaahay yaa la ilaalahay ha yaan tunka la idinka saaranin marka muhiimadu waxa ay tahay in xaaladdii dagaal ee dalka Itoobiya uu maareeyay isbeddel waji kale u yeeshay oo xawaare waliba ku socda oo maareeyay qaabka hadda ay wax loo sheegayo marka aad fiiriso yacni isbeddelo xawli ku socda oo way jiraan dadku way sii saadaalinayeen oo marka la fiiriyo de taageerada dawladdu ay helayso ee dhinaca cirka meesha waxa weeye diyaaradihii dagaalka ayaa kor taagan maxaan ku idhaahdaa ay tahay magaalooyinkii iyo goobihii ma aha ciidan infantry oo military oo socda oo hawlgalaya oo iyagu wax jabsanaya ma jiraan meesha intaas oo magaalooyinkii iyo dadkii dhamaaba hubaysan oo yaacaya oo didaya diyaaraduhuna way saacideynayaan marka meeshii markay diyaaradihii duqeeyaan ay dambaska ka dhigaan yaa waxaa gelaya marka adigu dhowr kun oo maleeshiyaad oo didaya halkaasaa marka kuwaas waa dhaawac wax baxsanaya ma leh hal qof oo ka baxsanaya ma laha wakaasaa waa hagaag bal hadda marka la fiiriyo saacadihii u dambeeyay wax badan baa isbedelay leeyahay inkastoo maalmihii u dambeeyay dawladdu ay horumaro sheeganaysay hadda magaalooyinka la leeyahay ka sii baxayaan TPLF magaalooyinkii sida la xaqiijinayo wararkii ugu dambeeyay waliba muhiimka ah ay sheegayaan saddex magaalo ee muhiimka ah ee Kombolcha Dhese iyo waliba magaalada lagu magacaabo Lalibela saddexda magaalada TPLF waa banaysay saddexda magaalada ma dagaal ku banaysay markan mise maya xabada qush kuma soo dhihin la fawday la carare sababtu waxay tahay haddii gasheena la qabsaday fadhi ma laha marka magaalooyinka gasheena waa magaalo istaraatiiji oo isku xidheysa furimo badan oo dagaal maxaan ku dhahdaa ayto koonfurta gobolka Gondar waqooyiga gobolka Wallo labada deegaanba way la wareegeen gasheena meesha xiriirinaysay ahayd koonfurta gobolka Gondar waxaa kasoo duulayay Axmaaro oo dhan xaggana waxaa kasoo duulayay qaybo kale oo bulshooyin ah iyo ciidamadii dowladda marka gasheena waxay ahayd meesha laga difaacayo Weldiya iyo Lalibela iyo Sokota xaggana maxaan ku idhaahdaa ayto laga difaacayay magaalada lagu magacaabo Dhasiye iyo Heyk iyo meesha magacaan kaaran lahayd Wareera iyo Marsa iyo maxaan ku idhaahdaa dhulkaas oo dhan dhulkii laga difaacayay yay ahayd haddii marka gasheena gacanta ay ka baxday ma jirto sabab loo sii fadhii karo haba yaraatee dawladdu gasheena qabsatay soomaaha mar hadday gasheena qabsatay kumalajana way qabsatay meesha la yiraahdo Dhasiyeena way qabsatay meesha la yiraahdo Weldiyana way qabsatay soomaad aan fahmin maalinka dib ay ugu soo rogaal celiyaan ee ay yimaadaan magaalada la yiraahdo Gasheena marka ciidanka dawladdu waa adag tahay inuu sii fadhiyo meesha la yiraahdo Lalibela Sokota ilaa iyo maxaan ku idhaahdaa ayto aagan Dhasiye iyo Kombolcha iyo dhulka inuu qabsado waxa weeyaan weliba Gasheena anigu sidaan ka warqabay ciidankii ugu miisaanka cuslaa ee Axmaarada ayaa ku sugnaa oo ilaa waxaan ujeedaa meesha la yiraahdo Tigreega ayaa ku sugnaa oo Axmaarada hor joogay soomaada garan Axmaarada waxay isku dayeysay koonfurta gobolka Gondar xagga inay ka soo wareegaan
oo ay jidkan yimaadaan jidkan haday yimaadaan oo ay qabsadaan meesha la yiraahdo gasheena waldiya waa waxa weeyaan waa fududahay marka in lagu yaaco hadii waldiya lagu yaacana waxa weeyaan waxa isu furmaya marka deegaamada canfarta iyo axmaarada yaa isku furmaya haday deegaamada canfarta iyo axmaarada isku furmaan tabac dambe iyo tikro u noqonayaan hadiyad baa ma santa wata maxaasood dajjal soo ran kara guulahan isdaba jooga ee dawladda gaaris guulahan isdaba jooga guulahan isdaba jooga horta in wali guula lagu ma tilmaami karo laakiin dawladda iyada waxa ay leedahay guul baan gaano ayo guul weyn baa u tahay ha ayo guul weyn baa u tahay laakiin waxa weeye meesha lagu dagaalamayo waa deegaanka axmaarada iyo deegaanka canfarta gudahooda weeye waxa lagu dhex dagaalamayo tigreem ma aha horta waa Itoobiya waxa lagu dhex dagaalamayo in maanki la iskala baxo een inta lagu soo weeraro hadda is difaacdo waan guuleystay ma aha waan is difaacay ba leeyahay marka laakiin iyo guul bay u tahay hadda shimbir dilaan waa guushooda laakiin dadaybay marka guushan hadda waxa soo dadajiyay sayn raan baan u dhahaynaa waxa guushan soo dadajiyay oo guushan een soo maaragtay to een dadajiyay waa waa bahashan maxan ku leeyahay diyaaradaha iyo diyaaradahan qumaatiga u kaca ee lagu magacaabo een maxan ku leeyahay to diyaaradahan droneska ee la yiraahdo een diyaaradan bayraqdar TB2 biya leh noocaas een Turkiga ha ayaa maaragtay to yaa dhanaan rogtay sida la sheegayo diyaarada ilaa 8-7 meelahaas ee mar waa 8 bilay leh marna adu waa 7 in labada warba way soo yeereen een yaa meesha yaa hawlgallada ku jira een diyaaradahan marka intee in lagba sii dagaalamayaan wey inta ay tigray ku jiraan gudaha Itoobiya dagaalamayaan marka yaa dhaw diyaarada waxa weey waxa lagu kharash badan baa ku kacay kharashka badanna marka waxa weeyaan de waa in durba hawlgalka ay fuliyaan een muhiimaduna waxa ay tahay in hadda ilaa iyo hadda sida ay wax u socdaan ay wax badan ay ka bedeleen een geed socodkii dagaalka muhiimadu waa inta marka waxa jaamacow bal xaaladda marka la fiiriyo nimankii TPLF ayaga waa hadal waa laga leeyahay afayanka TPLF wakaaladda wararka Reuters waxay tiri wuu diiday inuu ka hadlo guulaha dawladda ay sheeganeyso hore waxaanu aqaanay in warbaahinta caalamiga ay la hadlaan oo guulaha ay sheegtaan oo asaa raasan jiray awl hore haddana waxa uu diiday haddana asaga ka cararay soo marka dawladdu guulaha ay gaareyso ma ahan kuwa xaqiiqa temaya anoo waa beenba maana dhihin oo ma beeninayno inkastoo iyaga maartay aan runtaba lagu aqooninba waxay rabaan dadka ay u sheegaan dhabare iyo horta dhabare dhabare bariyahan ma arkin maxaa baaca dhabare ha ma ka bariyahan ma arkin waxa uu rabaa dadka u sheegi jiray buu ogtahay marka muhiimadu waxay tahay in hadda tigreega nimanka la yiraahdo waa inay dhuntaan sidii baaca dhabare iyo maxaan ku leeyahayto een oo kale ay indho waa u dhumanayeen iyo burhaano joola iyo ha ay u maartay ay warbaahinta uga carcarayeen ee kulba mid aan la aqoonin ay isaga soo hormarinayeen iyaguna waa inay hadda een kii magaca lahaa gabadha saadaqmi waa wax noocaas waa inay soo hormariyaan muhiimadu marka waxay tahay daarta nin warbaahin la hadlay waa nin guuleystay nin hadlay hadda aragto oo waa nin iska maartay de nafisay oo qol kulba qol isaga daacsanayo wey ba marka nin neeftiiba ku dhagan tahay oo leeyahay xagga la soo maray bilhibna waa la jabsaday shalay waxa la jabsaday meeshii magaca lahayd maxaa jifra maanta waxa la jabsaday gasheena haddana waxa la jabsaday meeshii la dhigi jiray kombolcha haddana waxa la jabsaday leila beela haddana dhisiya la jabsaday waa sakota yaani waxa soo dhan markay kugu soo wada dhacaan waa isku dhexyaacaya ninku marka guushan waxa weeye in badan bay guuleysanayeen oo warbaahinta baacsanayeen oo ilaahayn kaale maantana wareysta oo aan somalidid war ha telefoonka lacag soo gashay ilaa waxay ku hadlayeen waa turaaya moogtahay turaayuhuna waxa uu isgaar samaa waxa laga daqiiqadii waa intaas oo dollar wey marka iyay warbaahinta eryanayeen oo ilaahayn inta falaashaan lagu soo celiyay soo gasha bahashiyo oo inna la wacay ilaahay meel heblaan ku tukanay meel heblaan waa ka carrawnay halkaana waa ku kalahnay ilaahayn galabta iyagii bay haysataa raaxan warku waxay yiraahdeen ka hari weysay waa ku haysataa eeyna waxay ku leeyihiin iyagiina waxay kuleeyihin meel kalena furin baan ka furay xaggana furin baan ka furay xaggana yacni qoladii carartay qoladii la caydhsadaba meel bay jirbka iska dhiganaysaayo xagga dhabrabrahanna waa qabsanaynaa waxa weyaan adugu muhiimaddu waa la isdhex socdaa muhiimaddu waxa weeye in maanta tigreega xaaladdu ay ku adag tahay laba cali isma weydiinayso odaygii ahaa abiina xilkii xilkii waa kii wareejiyay horta miyuu kusoo noqday
TPLF markii deegaanada qabsanaysay xooli ku socdeen waxa la arkay iyagoo meheblaay gacanta ku fiiqay horanta wata magaalada heblaayo birrun qabsanayna TPLF ra'iisul wasaaro shalay gashayna wataas birrun qabsanayna wala waana qabsanay waa abaha soo isubay ku waa koob taa waxaan waa arday macallin arday iyo macallinkiisa laakiin waxaan ku hubaa in ay san fududayn niman kan waxa weey inay dhintaan baa horta u soo kaceen inta ku jirtay gudaha deegaamada canfarta iyo axmaarada dhamaantood way dhimanayaan hal mid kuma noqonayo ayaguna waxba walaaqayaan marka iyagu dhamaadaan ay dhintaan wixii ay abuureen qodxihii ay abuureen yaa wada qarxaya Itoobiya rajo ah ma aragtay to inay sideed caadi ahayd noqoto never lagama yaabana kasa waxa aad maasan yahay jaamac dawdiyal magaalada burqa ee deegaanka canfarta wariyaha aljazeera oo halkaasii ku sugan qaybta afcarabiga oo dagaalka halkaasii ka dhacay boqday kadib markii ciidamada dawladda ay la wareegeen isagoo oo waliba sawir ka bixay halkaasii dagaalka dhacay iyo sida uu u dhacay ayaa waxa uu sheegay in kooxda TPLF oo markii hore ay gacanta halkaasii ku hayay kadib dagaal adag oo maalmo iyo habeenno socday TPLF laga dhigay wax la laayay iyo wax cararay magaalada burqana waxay deegaanka xmaarada ee xadka ay wadaagaan deegaanka xmaarada iyo canfarta ku taala waxay u jirtaa deegaanka ee xmaarada ilaa 15 kilometir waana meelaha aad ka dagaaladii maalmihii u dambeeyay ay uga dhaceen TPLF laga saaray intaasina waxa xubta aljazeera ay tabisay wixii macluumaad iyo warar ay ku soo kordhay xaaladda dawladda xaaladda dalka Itoobiya iyo waliba gulaha dawladdu ay gaarayaan iyo haddii TPLF ay wax wara ka saarto dib ayaan kala wada doonaado ee baha wadaro ogolaado iyo wixii ku soo kordhay Kombolje la libela iyo waliba dhese oo leeyahay hadda way ka sii baxayaan ciidamada TPLF tan iyo kulan dambe nabadgelyo saaxiibeyaal